السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبشير حاجي إبراهيم وهم كيف القصور رمى مقالة برعاية حرطة قبل كاتوكدر داود يالسيدة إذن موقتا وحب بلامنتي ساكا وبرغي غور هوري ددوينها مقالة برعاية ودريرين عد بحينت الدورشد ملحتوية دا سومالي لان قدهان قبل كاتوكدر إلى حد وحي وقصو عطاسين نبضا ميال لقصو الشاقينا لباتا إمتشكتو قدهان قبل كاتوكدر وحي ويان صدح بقول iyo sagaal iyo toban goobood goobaha codbixinta ay dadweynuhu codka ka dhiibanayaan sida aad arkayso goob kasta waxa ay tahay saddex meelood amba A iyo B iyo C saddexda meelood ayay u kala joogan waxa ilaa imkana soo gaaray hadaan dhanka cabashada eegno shaqaalaha commissionada ee ka shaqeynaya goobaha codbixinta waxa la sheegay inay gacantoodu culus tahay oo dadkii aanay kala soconayn tusaale ahaan imika saacadu waxay tilmaamaysaa 9:00 subaxnimo codayntu waxay bilaabantay 7:00 subaxnimo markaad u fiirsato goobaha wax 50 qof ka yar ayaa codeeyay taa macnaheedu waxa weeyaan wax aad iyo aad u hooseeya laakiin sida kale si wanaagsan ayaa u socotaa gobolka oo dhanna si wanaagsan bay u socotaa howlwadeenada commissionku way dadaalayaan ammaanka sidoo kale waa la ilaaliyay boqolkiiba boqol ammaanka si wanaagsan baa loo ilaaliyay dadweynuhuna waxay ku qanacsan yihiin saacadaha sida ay ii sheegeen intay doonto ha qaadato inay codkooda dhiibtaan wixii ka soo kordha inta daawadeel wararkayga dammaan idinku soo gudbin doonaa waad mahadsantihiin weli inaga ku guda jirnaa socdaalka aynu ku maraynay goobaha kala duwan ee codaynta magaalada burco waxaa la kulmay mid ka mid a dadka ka codaynaya goobahan magacaga ii sheeg walaal magacaga waxaa leeyahay jamaal cusmaan salamaan maxamuud jamaal ka war hawsha sida meesha u socotiyo goorta saaka shantii baa nu inkastoo isbiirku dadka qolada shaqaynaysa isbiirkoodu uu yaryahay haddana hawshu si nidaamsan dadku aad bay u dhowrayaan nidaamka si fiican baanay u codeynayaan arrintuna maanta iyadoo doorashadii madaxtooyada socoto magaalada burco aad bay safaf ku wanaagsan yihiin wax kaloo caqabada ma kuu muuqdeen ilaa saaka intii aad meesha joogto marka laga yimaado gacan culays waxa caqabada hal qof ayaa ilaa hadda naga galay goobta intaanu joognay isagoo kaarkii sita ay wuxuu galay qoladan commissionka isagoo ka dhiigiisuxalnay isagoo foti kaarkii sita ayaa haddana waxa la yidhi liiskii kuma jirtid ilaa hadda carqalada goobta ka muuqati ugu horeysa kolkale taa weeye mana hubno qaar dambe inay soo bixi doona in kale markaa qofkii ma codeeyey ma codeeyna ma qof ninkii wuu iska tegay isagoo aad u carayso buu goobta ka baxay oo kaarkiisii codeynta sita isagoo kaarkiisii codeynta sita ayaa haddana waxa laga waayey liiskii qolada commissionka oo liiska kuma jirtid isagoo kaarkiisii weliba dowladda hoose inuu ku codeynayo caddeynaya sita ayaa haddana la yidhi markaa sidaasuu ninkaasi ku tegay arrintaa qolada commissionka wareegaysa ma u sheegteen arrintaa waa loosha qolada commissionku se waxay ka qaban doonaan ilaa hadda runtii xaqiiqdii ma garan karo doorashadani maxay kuu tahay tii koowaad ee aad weli ka qayb gasho tiimisaad bay kuu tahay doorashada intii dalka ku jirtay doorashaba waan soo galay laakiin doorashadani waxay kaga duwantay tii hore waa tii dee madaxweynaha lagu dooray waa doorashadii ugu ballaarnayd iyadoo hanaanka lagu galaya iyo qalabka lagu galayana uu yahay casri waxa kolay kaga duwan tahay runtii dadka oo imika u bislaaday iyadoo buuq iyo qaylo amniga oo wanaagsan boliiska si fiican loola shaqeeya dadka naftooda ayaa wada boliisa dadka maanta waa wada boliis waa wada madaxweyne waa wada security rag iyo dumarba aad bay marka nabadooda ilaashanayaan si fiican ba u socotaa waxaanu ku rajaynaa galabta in taas marka qolada commissionkana waxaan leenaha dee xabaddaa ilaa hadda ninkaasaa naga waayey isagoo kaarkiisitee arrintaa dabagalaha lagu sameeya.